wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa dhalinyarada degmada iyo mas'uuliyiinta ku booriyay howlaha ay ka wadaan degmada. Wasiirka ayaa sheegay in howlo muhiim ah ay qabteen gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo dhalinyarada ku dhaqan degmada. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid oo kol hore mas'uuliyiinta degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay sheegeen in ka dowlad ahaan ay diyaar u yihiin inay ka caabin doonaan shacabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu diyaar u yahay in uu ka gacansiiyo. Duruufo oo isin degmadan iyadoo go-doonna ka jarta duruufo kala duwana haayan isin stiil sportiska ka noolayaasan oo stiil isdhexgalkii bulshada ka noolayaasan ciidanka maasintii leadershipka gudoomiyahana xaqiiqdii may buu ahaa ciida aan muuqda mayna rajeeyay reer Waajid intii duruufo qon lagu baha doonno arrinta oo garoonka una dhan masuulumaana ka xukuumad ahaan federaal ahaan iyo ka maamul goboleed ahaanba walan surume waana wala lagu qabade haddii ilaahay indiidna. Zikriye Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City.